abtigaysa cilm rooble halay adoo caraysan banarkii oo lahaa berber way qarxaysa waxaan daraa nin weyn oo muddo far badan ku soo jiray golaha wakiilada ugu cimriga dheera waxaad intaad fadhiday inaad cadaalad sameeyso golaha wakiilada adigu aad xeerkan dalka u qaybiso aan taas waxa ku tusineysaa inuu shicid ka mid yahay xubnaha Sultan Maxamed Aden Cabdullaahi Afturdur oo ka mid ah baahda dhaqanka Soomaaliland oo telefishanka CBA u warramayay ayaa ka hadlay xeerka muddooyinkii u dambeeyay hadalhayntiisu ay aad u badnayd ee xeer 2 alif oo hadda hor yaalla golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana la rabo in lagu sameeyo wax ka bedel iyo sidoo kale kaabis Sultanka ayaa talaabadaasi ku tilmaamay mid guula isagoo ku baaqay golaha wakiilada Soomaaliland inay ku dhiiradaan wax ka bedelka iyo sidoo kale kaabista lagu sameynayo xeerkani oo u kala sadburiyay qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka waxaan doonayaa halkan inaan baaq hambalyo u diro golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantood aan dhaweeyto mooshinkii aan geeyay golaha wakiilada mooshinkaas oo ahaa xeer 23 ee maaliyadda degmooyinka dalka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa xildhibaanada golaha wakiilada dhamaantood gaar ahaan xubnaha firfircoon ee aad iyo aad xeerka ugu soo shaqeeyay runtii waxaan leeyahay dhalinyarada firfircoon ee aqoonta leh maanta xeerka golaha keenay aad iyo aad baa ugu mahadsantiin waana halkii wada lahaanshiyaha Soomaaliland la wada leeyahay ay aasaas u ahday ka bilaabmaysay in dakhliga dalka loo qaybsado si siman aad iyo aad baan qolada ugu bogaadinayaa waxaan doonayaa kelmadina halkan ka idhaahdo abtigaysa cilmi rooble oo xalay ta hadlayay ayaa wuxuu yidhi berberi way foolanaysaa wiil berbera abti waxaan leeyahay berberida ha dhasho waxay dhalaysaa dulmi badan bay qabtay dulmigii baa maanta dee la arkay waxaan leeyahay berberi ha dhasho baan leeyahay waxaad xildhibaankii ugu muddada dheeraa golaha wakiilada fadhiyay marka xalay adoo caraysan banarkii oo lahaa berberi way qarxaysaa waxaan daraa nin weyn oo muddo far badan ku soo jiray golaha wakiilada ugu cimriga dheera waxaad intaad fadhiday inaad cadaalad sameeyso golaha wakiilada adigu aad xeerkan dalka u qaybiso taas waxay ku tusineysaa inuu shicid ka mid yahay xubnaha 10% la qaado dee raggii isagu demokraasi gaar u adeegsanayay xalay aad bay u dhisatay wuxuu kulaalkan baaq u diray golaha guurtida wuxuu yidhi markuu xeerkaasi idin soo gaaro Joojiya wuxuu kula baaq u diray Muuse Biix waxa horta guurtida waxaan leeyahay xeerka siduu idin soo gaaro duuduubku ansixiya ayaan leeyahay oo maanta golaha guurtida loogama fadhiyo sinaan baa looga fadhiyaa cadaalad iyo guurtinimo looga fadhiyaa marka waxaan leeyahay golaha guurtida hadalkaasi cilmi rooble dhagaha u dhigina madaxweyne Muusena waxaan leeyahay hadii hadalka uu kula too tight ku diidbu kula too tight hadalkaasi cilmi rooble dee in maadarnimo reernimo ku yiri adigana madaxweynima laga doonayaayo in badan rag baa u dhintay Soomaaliland la wada leeyahay iyagoo leh Cali Qalif Kaleer baa ka mid ahaa marka waxaan leeyahay xeerka waa ku maasintin golaha wakiilada reer berberna waxaan leenahay war dalka dal la wada leeyahay baa loo baahan yahay aad iyo aad baan halkaa intaasan ka gudbayaa waxaan doonayaa halka inaan ka idhaahdo kelmad mujaahid weyn oo ha halgama oo ha raggii jeelka madheera raggii jabiyey ninkii gudaada yaraa oo maalinta 70 jiraha oo markii ragga gaashaama laga soo diray waliba dhowr jeel yiri ka soo had ee haddana soo raacay uu Cabdi Kaysana Bulbul Faarax weeye ninkaasi waa xiran yahay waxa ayaan daraa inuu isagoo maanta Soomaaliland u heelinayo oo rag jeel ku jiray kala baxo kuu shalay xaq darrada isagu kaga dagaalamay inuu maanta ku xiran yahay taasina waa cadaalad darro kale waxaan leeyahay taa mujaahidka iyo ragga la midka ah sida Saanfale Cabdimaag Muuse Cooldoon oo kale isaguna isagu diinta u heeliyay oo wuxuu yidhi warka waxba ka jira laakiin waxaan baraha bulshada ku arkaynay niman guurtida ah oo ka mid yahay indheendho oo isagu diinta aflagaadeeyey welina aan la soo xidhin laakiin raggii wuu yidhi inay xidhan yihiin taasina waa ayaan darii cadaalad darrada iyo roob yaraantii abaarta ina haysata waxaan leeyahay nimanka ninkaana xurriyadiisa isna ha helo intaa waxaan kaga gudbiyaa oo halkaan u dhaafayaa kulli qoladii dhexdhexaantaas xilqaantay iminka waa 22 maalmood 27 cisho ayay madaxweynaha iyo la meermeerinayay maantana meermeerkii unbay dee ku jirtaa waxaan leeyahay warriyo daashay idinkuna ummadda waxa ogtihiin u sheega oo hadla mar bayaan yaan lid waa la meereysad iyo dhaba marka iyagana waxaan leeyahay ku daashe waana mahadsantihiin xaqiiqda iyo wixii aragteen dee bulshada fariinta isaga soo celiya waxaan leeyahay taan intaasi kaga tegayaa aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta saxaafadda gaar ahaan CBA Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco. Ku soo dhawoow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kuugu samaysay adeegyada internetka.
قيمة دمست مالي لها اي كو سميسي شركة دا تلصم كو شبو شن يلباتن سنتي او هل شن بقل يو كنتون ام بي او داتا كو شبو نص دولار او هل هل جي بي او داتا كو شبو هل دولار او هل هل جي بي اي بر داتا قيمة دمست تدواد لها كو شبو شن يلباتن سنتي او هل افر بقل يو كنتون ام بي او داتا كو شبو هل دولار او هل سدح جي بي او داتا قيمة دمست بلارين اي بلها كوشو بصدح دولار او هل سيدي جي بي او داتا كوشو بشن دولار او هل شن يلواتن جي بي او داتا كوشو بطبان دولار او هل شن يو كنتن جي بي او داتا كوشو بشن يو طبان دولار او هل بقول يو صدن جي بي او داتا كوشو بلواتن دولار او هل انترنت ان حددنين ادغو استعمال يو مدبلا قراع دولار حدك سيديت سيديت شن افرقيس اما الشلنكا حدك لبا لبا شن أفرقيس كفا إذا يسو قيمة ديبستا بلعران يكوسو ميساج شركة دا تلسوم تايوا تلسوم تايوا تلسوم.